السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. أولا ريال أدب ندين سلام يا وبرنامج كاني محاس أوكر داي وزولي بنا سيدك داقة سي شير قرايا وحان شان دقيقة يا ذنلا وذاقي دونا وحيابيه اللي سوق يجي واحد عاي iya xaaladu sidee noqon doonto iyo hawsha mowqifka dadka Soomaalida ee rabta in karaamada iyo sharafta Soomaaliyeed ay mar walba jirto laga naga gudbo jawaasista iyo hoggaansanka Ethiopia ee iyo in dalkeena Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh in shirqool inta Ethiopia u maleegto hadana nimankii aan la lahaa ay meesha ku yimid jawaasista ayay dhaamaan inay jawaasis kale oo weli mana jariimooyin ayana jawaasisti hore gelin inay galaan ayaan idin la wadaagaya waqti badan ma haysto shaqaan galaya wadna garanaysan inaan darki shaqada qabo laakiin se damirkayga iyo maaragtay dadnimadayda Soomaalinimo ima siinayso inaan shaqadayda galaano arrintan ka hadlin weli mana waa hordhac waa mowqifka dadka Soomaalida ee dawladdan keenay ee ku keenay inay jawaasisnimo dadka jawaasista ee meesha ka baxay Ethiopia u shaqeynayay islaha mar hadii dadka jawaasistu ay ka baxaan dad Soomaalidu aamini karaan ay meesha ay timaado waxa weeyaan waxa waqti baa qaadato laakiin qaranimadii karaamadii ciidamadii xooga dalka sharafti geeska Afrika kala hayn maaragtay libaaxa geeska Afrika ayaynu yeelan doonaa wadamadii maqnaana ama waxaan ka shaqeynaynaa in si karaamo leh iyaga loola dhaqmo oo marka qadiyadooda uu yaraan waxaanu u tari doonaa hadii kalena wayna xoreyn doonaa iyo waxa maanta soo baxay 13kii maalmood lagu maaragtay la isku ma weerinayay khiyaanadii qaran ee la maleegay baarlamaanka uu waxa ka ogeyn shacabka Soomaalida uu waxa ka ogeyn niman jawaasiisa iyo mooryaan waayi hore wadaadadana garan jiray dadka qoorta ka goyn jiray iyagoo wasaaradda dawladood jooga loo adeegsaday arintaas ayaan waxaan doonayaa inaan idin sheego inay tahay musiibo qaran oo haddana mar labaad in qabashadii iyo afduubkii ay ciidamada Ethiopia iyo dadka jawaasiista u shaqeeya dawladda ku jira lama dhihi karo xataa waa loo dhiibay laakiin waxaan la dhihi karaa dalka Ethiopia ayaa gacanta ku haysa safaaradda Ethiopia la keenay ee Soomaalida jawaasista Soomaalida Ethiopia la soo magacaabay inay ilay ayaa wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu joogaa Muqdisho nin inay ilaya oo sida Soomaali galbeed dadka ugu badan inay ilay loo dhiibay halkaana uu wax uga fulinayo Soomaalida inteedii kalena ay ku gowracan tahay kuwii ugu xigeena uu u gumaadayo odayaashii karaamada lahaan jiray sharafta lahaan jiray halyeeyadii ahaan jiray intuu bahdil ku sameeyay oo shalay u lahaa waxaad ogeydeen uu ku hadlayay ayaa xamarna sidaas oo kale ayaa laga dhigay barnaamijka Share Greya kolay barnaamij aan u soo diyaar garoobi doono oo saxaafadaha iyo adduunka dhan ruuxi doono oo caalamiyana ayaa jira waxaan idiin sheegayaa inay dawladda Soomaaliya shirqoolkii iyada loo maleeyay Ethiopia rabtay inay dunto horta way ku dhacday marka sidaa ha ogaato waxmana calaacalka iska dayso hadii hadaagii Hassan Sheikh da maanta ayaga had shalay hadii iyaga la moodayay inay Hassan Sheikh dhaamaan maanta hadaagii Hassan Sheikh ba dhaama midka ayaa dareenka shacabka hagi doona wadna ogaan doontaan sidaa wax u dhacaan waad ogaan doontaan sababtoo ah shirqoolkii ayada ayaa ku dhacday mar hadii de qofku uu boqonta iska gooyo de maxamed ba badbaadin kartaa adoo anagu dawladdi dadka taageeray baanahay dadkii dareenkana ku kareey baanahay dadkii dhaqaalaha ku taageeray baanahay dadkii ciidamada inay dhisan diyaar u ah mar walba la taagan baanahay haday marka iyadu dawladdu ay shirqoolkii loo maleeyay Ethiopia u maleegtay ay ku adkaysatay oo meesha shacabka Soomaaliyeed iyo karaamadii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii iyo golaha aqal labadii aqal laga mar iyo barnaamijkii dastuurkii dib loogu noqon lahaa ee la dhihi lahaa arintan dastuurina ma aha wayna dhacday wixii saas ay dhacday hebel baa sameeyay xilka laga qaado haddana hadda xilka laga qaadayna waanu khaldanay hawshu waa wadanku uu dib u taagan yahay hadda ma wada dhisana qalbi dhaaxna waan ka samirnaa hadii bulshadii waxaan ahayn loo sheegay oo Ethiopia loo daneeyay oo Ethiopia ay tiri sidaa dhaha waa sida warku inay ilay shalay idaacadaha ka sheegay waa inaad fahantaan dadka Soomaalida oo garaad bay leeyihiin waa inaan garaadkiina la khaldin marka waxaan idiin sheegayaa in dawladdu daminkaas ay ku dhacday bulshada shacabka Soomaaliyeed ee maanta mahad salaad iyo bulshadii ragii farmaajo keenay inay isku fikir yihiin aanan dawladda in dalka qaranka in la badbaadiyo taana aan ka shaqeyn doono meel walba aan la geli doono wax heshiis la yiraahdana uusan jirin heshiiska Gabre iyo Cabdiraxmaan ninka la yiraahdo Cabdikariim Guuleed iyo Axmed Madobe
إلي أيسكوس ورايرن قاعد هاتشي شيء أيسكوس هستين وحكوس الله يسنا قل مدوك إيو ليو بوليسكا هشيس دت كصوماليات لو خلدي كرنا معها وانا مد إسكي هراء إسكي لفتي سو دت قل مدوك إنتي للايو وين إلي لايو إتوبيا أصو درتو إن إلي وأي نينك أي قلت تبابرتي هدي أي لو قصو درا دات عرا ما أي بدك عين كردا أي روح إسكي بحرين كرو لكن وحال ربع نينك أي قصو تبابرتي بقى وحي وجيستو لقوليه marka wayna sida uu ogaataan kii dadka galmada uu lugu leeynaa ay la soo diray Ethiopia ay soo dirto Iran Ethiopia kala xisaabtana ahaa oo ahaa een kii lugu leeynaay maxaa la dhigi jiray dadkii jaamacadu badiyay gaashaamana saas oo kale u ahaa wayna soconaysa Ethiopia wadanka gacanta loo galiyay waana dareenkii shacabkana waxa laga doortay midka Ethiopia waxana wayan saacadaha soo socda ayaad ka arki doontaan gilgilka mana ogolaanayno inay farmaajo iyo qeyre ay dareenka shacabka god ku ridaan intaas aan idin la wadaagaya wixii kalena waynu ka wada hadli doonaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh